بسم الله الرحمن الرحيم. وقعوا أحمد حمد المين وسودوا هذا يوتيوب شانل كا المي أونلاين أكاديمي وحيل كل شكنا ولي وحوي كورس كيني فاينانشال أكاونتين وانكا وحق بك بقى شابتر كيني ان لواتنات شابتر كيني تبنات Hale chapter kini tu kenadui plant assets, natural resources and intangible assets. Asyarka inu gudun beyo ha asyarki labatanat ayuha ya inu kagawur remini exercise da ayku shakini. Ka hal problem ayku shakini. En problem kasi en labatanat asyarka labatanat ha problem ayku shakini. In maanta marka waxaan doonaynaa dilaa kaga wali exercise diban wadna exercise kii labaad been weeyna wa problem ka P10 5A e bugeni accounting principles ka ha waxa laynu doonaynaa inaan journalize kareyno series of equipment transactions related to purchase sale retirement and depreciation dhowrka wax transactions la xiriira dhowr transaction oo la xiriira equipment ka iibsashadiisii WC20C iyo retirement-kiisii waxaan haysanaa December waxaan sheegnay December 2012 Alina Campbell reported the following as a plan assets waqayb ka mid ah balance sheet-ka shirkadda December 2012 land intaas waa land depreciation balance marka isaga wax depreciation ma jiro building بسمه لكن less accumulated depreciation وحي depreciation يكون لعي دولك بسمها سواء انت اسو then net كا و book value اما carry value ايالكا لوسكي هالكا هذا وحي equipment قيمي سوى 48,000 اسنا depreciation كول عي وحي 5 million وحي 48 million 5 million 43 million ايا وصو عري مالك مالكا وحي لسو جيني مالكا total plant assets waa kuwa marka balance sheet marka sameeyayso hadii goor waa in sida loo sameeyaa categories ki baa loo sameeyaa assets ka ka dib dibadeedna depreciation ki kula ay mid kasta wala ka jaya way information ka ku siinayna waa iga hor u shaqeyn wax leh marka marka lagu leeyahay dhismaha 28 million iyo 500 buu ahaa depreciation kula ayna waa 12 million waxaad garan kartaa marka ee carry marka book value aragto depreciation kiina aragto original cost kiina aragto asset kaasi inta u nool buu halka aad ka fahmaysaa inta u nool shirkadaha qaarkood baa netka uu soo qoraa oo inta macluumaadkan ka taga laakiin waxa muhiim ah inaan macluumaadka laga tagin qaar information dheeraad ku siinaya macnaheedu waa isma aad loo isticmaalay waa 12 million markay ma taqaan qalna waxa 48 million laakiin 5 million baa een equipment marka aad kan total baa waa kan waa kaas wuxuu la socdaa ka total ma marka depreciation ki accumulate gree waa 5 million 48 million lagu jooga 43 million la waarsanta marka wali lacag badan baa waarsansaga marka December 2013 balance sheet qayb ka mid ah la leeyahay imikana waxa lagu during 2013 oo sanadki ku xigay the following selected transactions occurred transactions kana dhacay bari transaction ka marka April koodeedii purchase land dhul baa la soo iibsaday May koodeedii adana sold equipment baa la iibiyay June koodeedii sold land baa la iibiyay July koodeedii and purchased equipment baa dhacday in December 2013 wa 2013 waxa soo dhacay retired equipment that costs inta kharash kareenaya equipment ka sala iska tuuray markaa waa la iska daadi wax aan shaqeynayn baa noqday instructions ka maxaa la weydiiyay journalize waxa jiraan kale the above transactions transactions ka sala journalize kareena the company uses straight line depreciation shirkadu waxay isticmaashaa habka straight line depreciation ka for buildings bismayash and equipment iyo qalabka ama mashiinada the buildings are estimated to have salvage to have 50 year life and no salvage value bismayashida waxa lagu qiyaasay inay 10 sano jirayaan salvage value inay aanu jirin equipment kana waxa lagu qiyaasay inuu 10 years jirayo useful life ka no salvage value update marka wax update gareysa marka inta sameeyso transactions ki on assets depreciation on assets disposed of at the time of sale or retirement
depreciationka waxa lagu yiri depreciationka applied kare marka la dispose kareyo fixed asset ama la iibiyo retirement marka la retire kareyo ama marka la iska tuulo la iibiyo ama marka la retire kareyo record adjustment entry for depreciation dibna depreciation key hadana samee wala 2013 prepare samee plan asset section of alina balance sheet balance sheet key shirkadaas qaybtana waa sidana kale balance sheet ka qaybtaas samee baa lagu marka let's do aanu samayno journal kinu gelinna marka hore journalize kowad baynu ka warameyna waxa leh april kowdeedii soma kowdii april ابريل كودي دي مركا طبعا 2016 ميشاني وين اتصال سعطة محاد عبالي وحاد عبالي purchase land for 2,130,000 مركا طبعا لان بين قولنا ديبت لان I hope in a time senti ديبت مركا ديبت اين قولنا مركا وجورنال كي كريدت سي ار بين قولنا debitka waxa weeye land okay waxa weeye 2,130,000 dollar bay credit keenno garna dabcan waxa ka soo qaadana in cash lagu yibsado mar hadan amaah lagu sheegay wa purchase wa cash ka soo hadayna inuu cash ka baxay adiga oo hadan lagu sheegin oo lagu credit ba lagu yibsaday waxaad sameynaysa cash ba doon qonsumaysa wait cash transaction ka warkar kuna 2 million 100 marka dhulkeeni 4 million buu intaas ku beeri doonta 2 intaas sold equipment that costs dhul waxa la iibiyay qalab qiimihiisu wuxuu ahaa 780,000 wal barjaysid qalabka waxaa la soo iibsaday January 2009 the equipment was sold for 450,000 baa lagu iibiyay marka qalabka la soo iibsaday dabcan halkan iskaga sii xisaabinaya mushkilad mana waxaa lagu soo iibsaday 780,000 waa 780 assume waxaa qalabka la soo iibsaday qalabka goor ma la soo iibsaday halka waxaa la soo iibsaday January 2009 waa intaas waa inay ku noo calaamad sanad 2009 in qalabka marka waxa weeye 2009 marka la soo iibiyay imi kana goor ma la iibiyay May kowdeedii baa la iibiyay oo 2013 ka marka inta in leg ba marka la depreciate kareeyay dabcan waxa weeye 2009 oo dhan u dhameystiray waaye January kowdeedi baa la siibsiday waxaan leenahay 2000 misalan 9 waa sanadka waa u dhameystay 2010 uu dhameystay 2011 uu dhameystay and 2002 alifna uu dhameystay afartaas sanood uu dhameystay qalbkaasi mar hadii January 2009 la siibsiday marka sanadka 2009 2002 10 11 12 laakin 2013 wuxuu ka leeyahay imisa wuxuu ka leeyahay fraction sham marka may koodadii baa leebsiday marka hadii may koodadii leebsiday intii ka horeysay mail waa January February March April halkaan 4 bilood 4 months iyo 4 bilood inta sala depreciate kare waa 4 sanado iyo 4 bilood halkaas ka xisaabinaysa marka 2009 January baa leebsiday marka sanadka uu qaatay depreciation kiisi sanadka 2010 11 12 13 ki marka 2013 halkaas waa 2013 markii la joogay ya 2013 afar bilood buu ka qaatay may kowdeedii maaha may kowdii sanadkeedii waa may kowdeedii marka qalabkaasi la iibiyay waxa la siiyay halkaana waxa la noo sheegay in la siiyay $400,000 dafal bole kun tukun oo dollar halkan macluumaad koos waxaan ku haysanaa the equipment is estimated to have the common use straight line ay u isticmaala waa ku sidoo kale waxa la leeyahay estimated the equipment is estimated to have 10 year useful life iyo no salvage value halkan waxa la leeyahay
يعني تن طبعاً صندوق باستعماله life ka useful life kiis waa 10 sanado wax self age value ina ma jiro halka marka sanad kasta depreciation ka ku dhacay ay soo saarina depreciation ka ku dhacay sanad kasta waa 7.8% kun way marka 10 years u qaybi koska u qaybi useful life ka inta ay soo baxaysa inta markay soo baxdo kadib dibadeed waxaan leenahay depreciation ka xisaabina waxaan leenahay waa 4 sano ku in ومن طبعا تدوب تدوبات يسديت كمها لو ده ما يستين تايجا أفر سنة من أنت هسوي كو أنا مركا أوكي تايمز أوكي تايمز فور أنا سقول لفتو four no comma comma ولكن كان استعماله هو age okay أنت سنة ولا سمك أفضل سنة من تدبات يستد كوني وأنت سنة 2018 مركا كاس وحوي 2009 10 11 12 سنة كا كله كله سقو كدوين هاي سقو وحوي fraction by رواني مركا وحوي على أنا 4 divided by 12 و fraction أين رواني هالك وين فهمته أحب أقول يا كله أنت أدو على كل حال إن halka waxaan aragnaa halkan aan ku yar muujiyo halana 4 in divided by afar bilood oo loo qabshay 12 bilood sanadka afar bilood mu ku leeyahay 2018 intaas u qaybin intaas aan qonaysaa markaan u qaybiyo halka waxa way 4 divided by 12 waa fraction key inta markaan ku dhufto سنتكي نحن نريد تدبات الاستيت كنبوها لكن this time fraction كاسين كدو فاننا او انتهى هلكا افر ثلاث بلودن انتهى سين نقلت انتهى سوا depreciation كيوي وحوي depreciation كي and accumulated depreciation equipment كان اللي يكون بانو كردو ماشي كدو لان هلكا محانو هاي سنة ايمك وحانو هاي سنة هلكا وحانو هاي سنة waxa haysta depreciation ki accumulate ka waa qalabka la iibiyay qalabkiina waxa weey misal la siistaa taba qalabki koskiisi original koskiisi ee 780 kun buu original kosku 780 kun buu ko accumulate depreciation ki sina waa kan waa waxa weey waa intan accumulated depreciation ki sina waa kan aan soo saarnay marka laba bad waxaan haysanaa waa koski original koski waa koskiisi kana waa maxay accumulate kiisi inaga la soo baxay marka accumulate kiisi accumulate depreciation kiisi book value kiisi marka maxuu noqonayaa book value لو هاد بوك فاليو لا صوب حضا مركز الحبيب سو أما ديسبوس كريسو مركا إحنا رأينا إنك لقوا مركا this time مركا وين إنك لقوا هنا كلقوا وانتن minus and انت that's the book value محل سي هذا بقى يعني قلب المحل سي sold equipment that cost قلب اللي بيتطبق ليستيت تكون أضرار هكوسكيسو كاسي لو سويب 2009 جانوري The equipment was sold وحلوي بي أفر بقولي كنتم كلها دولار Book value سينو وقع مركا يما بدا مركا Sold at حلوي بي وحلوي بي أفر بقول وقع لكم قولن أفر بقولي كنتم كلها أفر بقولي كنتم مركا فإيدة كتبتها على كل حال مركا واحد كسب علي
كأساسات فائدة دي أسوأ صارسة كعلاني this دبعا كنا كان حسين وكتشرين اللبضة مانيس كان أي لبضانة وحي نوصو حلي مركز سديد كون أوه and أوه gain الله و gain on sale gain on sale عند سبك فائدة كشرتة book value سوحها أفر بقول يلا بي أفرتن كون لكن وحلوي بي أفر بقول يكون تكون سديد كون gain كشرتة ما هدي وجي مركز sell price وكبرني هاي book value حنا المركز سمعنا واحد أركور كرينا حنا نمي كوديدي مي كوديدي بين قرينا طبعا كاش باي اللي سوق ليش كذا كاش كسوق لي يواقيمي عينو سيني أفر بقول إيو كنتم كن أو دولار كو محاك لو تيرا أكوميليت كيسي أكوميليت ديبريشيشن يكرا وان ديبت غرانينا أكوميليت ديبريشيشن كيسي إمسان سو سارنا 338 1000 وين كان سو سارني محل كريدت جرينيا equipment قلب كي مش قلب لكن ما كان دوني نو وين اندنت كسمايا اندنت هذا يقول نظام كا لو جورا اسكري وين كا تدوب بقول يسديتن تكون او دولار اي اوريجينال كوسكي سها sidoo kale waxa jira gain on sale gain on sale on sale fixed asset account kaas jira fixed asset ka gain on sale of fixed asset kana waxa weey sidoo kale kaasna waxa weey 8000 faa'iido ku jirta marka total total in debit keenu waxa weeye 788000 total credit keenu waxa weeye 788000 wan isaa isu leeka hadan weey okay can you remember the sold land purchased on January 2003 for 1000 for 1,500,000 the land cost 400,000 kan waa very simple isagu aad buu kale uga fududiyay kii hore waa land bal iibi land laakiin waa maxay sagade wax depreciation oo accumulate depreciation ma jiro waana saawlo ogaata soo ma saarid waxa calculation soo saarin loo dhan loo baahan isaga marka waxaan raayna June kowdeeda hadii goorna waa in loo dhaxaysiya labadii transaction ba journalka hal line waa loo dhaxaysiya and way June kowdeeda ma qoraal kana June kowdeedi halka June kowdeedi markan joogno waxa la iibiyay land sold land purchased 2003 balance of city bariga maanta waxaan joognaa 2013 baynu joognaa June kaasoo waxa lagu iibintaa landka lacagtiisii hore 400,000 dollar baa hadii goor dhulka uu sii qaali galo marka dambeeya 400,000 dollar baa lagu joogay marka maxaan sameeynaa waxa weey meesha faa'iido ku jirta faa'iido ku jirta horti marka hore waxaan leeyahay cash oo ay lacag baa waxaan kasoo qaadanay lagu iibiyay inay na soo gashay baa kasoo qaadanayna 1,500,000 dollar 1,500,000 dollar okay space I know okay space aan ka yar baxno meesha aan ciir nagu noqonin aan calculation ka ku sameeyay adeen kustaan waxa uu uga baahanay laakiin adana way land ba meesha ka baxaysna land laakiin land kuwa waa in credit grain waa in debt ma ku sameeyay land man land land kasi original cost kisi imsu ha land cost 400,000 buha 400,000 buha way marka maxaa jira marka gain baa jira on sale of land gain on sale of fixed asset gain on sale gain on
سيل وينو هذي يقول مقاعد وين هذا فيكسد اسو قابيو اسد اكاونت كاسينكو كريد جرينينا فايدة دي يمسا كوشي ركوني يشان بقول مركا لغا تشارو افال بقول مليان ايا بقول كون اي اي شركة داسي مركا كفايدي مليان ايا بقول مليان ايا بقول كاكون ايا فايدة مركا يساقل قولكو ما بحنا سيدا هل كان اينو اسو لبريشيشن كيسي ابليد جرينيه كويل بنتيغا isoo markaa hore depreciation ma laha inta saas isaga loo qoraya en waxa kala ku haray in July code-di en kaas ma noo sameeyay July code-di space aan yarbaxo space aan yarbaxaya way halka July code-di purchase equipment qalab la soo iibsaday for $2 million wa purchase kan ima sold ya kiska caadi waxaan qoreyna wa purchase waxaan leenahay July code-di ba qalab la soo iibsaday qalabka marka equipment baan leenahay marka equipment account kaas ayu sameeyaysa purchase equipment for $2 million laba million baa lagu soo iibsaday way $2 million baa lagu soo iibsaday qalabkan way qalabka marka maxaa ka baxay dabcan cash baa ka baxay shirkadda marka dal lagu shugno credit lagu wado lagu ibsin waxaan saa cash marka 2 million key hadana qorisa 2 million that's what purchase of equipment retired hadaba kaasa u baahan waxa la tuuray retire gudaafada lagu duray equipment that cost 500,000 when purchased markii la soo ibsadeena waxay December 2003 wa mudda aad u dheer no selfish value was received wax selfish value ina labeh marka maxaa la doonayaa marka qalbka marka la tiray gareeyo ama marka la iibiyo wax whatever waxay doontaa noqotee sida aynu soo calculate gareeyay hadda en kan aynu soo calculate gareeyay en ayaa isna loo calculate gareeyay book value iyo depreciation ki iyo wixii la soo saaraya marka wuxuu ga calculation ayaan marka u baahanay waa la retire gareeyay iyo waa la iibiyay waa isku mid no problem kan marka qalbkeena original cost-kiisu imso hadaba qalbkaas cost-kiisu waa 500,000 waxaanu soo iibsaday 2003 marka imisa sanad weey 2003 aan aqoon balan ayago marka maanta waxaan joognaa halka laakiin waqtiga la soo iibsaday waa December 2013 ayaa la soo iibsaday qalbka okay marka qalbka marka la soo iibsaday bariga 2000 December koobis dukeedii weey laakiin halka date ka maalinta la soo iibsaday marka bisha waxba kuma laha way la mas'uul ka tahay sanadka 2003 wax uu ku leeyo depreciation ma jir maadaama la soo iibsaday maalintii ugu dambeysay hadii laakiin bisha dhexdeeda la soo iibsaday laha waliba gaar ahaan horraanta bisha shirkadaha qaar kood baa yiraahda bisha wixii la soo iibsaday dhexdeeda halaga bilaabo qaar waxa uu leeyahay hadii 15 ka cashay dambe gaadha halaga daayo anyway waxaan ka soo qaadanay inaan jirin 2003 imika waxaan joognaa marka wax weeye en hadda waxa weeye 2016 dabcan hadda in kula goyno waa 9 sanadood weey en waa 9 i think 9 sanadood en inay tahay halkan baan ku qoro 2004 baa looga bilaabay marka 2004 2005 2006 2007 2008 inta soo sanadood balse ibsi ayaa qalbkaasi uu jiray markaa kan bad buku leeyahay July wuxuu ku leeyahay December waaba okay December 2013 2013 waa ku darayna markaa isna kaana sanadkan uu wada jiray baan leenahay sanadkan oo dhanna uu jiray waa mise nambarka waa kow waa laba waa saddex waa afar waa shan waa lix waa toddoba waa siddeed waa sagaal waa toban waa 10 years wey saas markaan soo saarayna 2003 lagu dari maayo xisaabta because December 2013 baa la soo iibsaday and why and marka waxaan sameynaynaa intaas oo sanadood baa marka depreciation koodi waa inuu calculate gareynaa
depreciation كان سيد عادي هاي وحنا نقول إنه cost كيسي cost كيسي يمسوها 500,000 اللي هو قلب كاسي قيميسو قلب كاقيميسو انت سوها 500,000 مدد وشري أنا و 8 سنة وكي هل كان لأي نوو شيء قوح ليلي The equipment is estimated to have 10 years useful life and no salvage value قلبكو useful life is 8 سنة وح salvage value نمال بقى كان already ما يستيقى 8 كيس سنة because 2000 قلب كاسي وحوها وحا لسيب 2003 يمكن وحا لسيب 2013 ديسمبر بقى 8 كيس سنة وحوها ما يستيقى مرة 8 كيس سنة وحوها ما يستيقى معنى قلب كاسي وحوها وقلب البلشيش كيس ما يستي وانا لا طوري وحا العاقي شركة كم يسوق لي بقى محان سمعيني نارك مرة سوكا لدي سأل نقطو إن دي واحد نقول نسا مركا إن وانا اللي سبوستو قريه وحي مركا نو جين نو لص مركا وين وحا سكمين دقونا يا حسابتو مالغا ساريا قلب كاسو كاري مركا سأل نقطو إن وحا نقول نا ديسمبر كودي دي Accumulated depreciation. ساسا لو قريا حساب حال ولا بدن اكو مثل دوين مثل سوى هاي كامي مركا اكوميليت اللي بشيشين كيسي واس لا شنتي بقول يكون دولار ما دام اوتوما كيسي سنة لما يصير سوى حسل في جباليين انو جيرين و وحي لو نسمى مركا انو وحي با كسر حسابته كسر بل بقى حسابته حاجة انا حلينا حي equipment equipment أبقى حالنا مركب 4,500,000 zero no gain no loss وخسارة يوح فائدة منك ما جرو مركب محل اللي قدون يا ترى سؤال شو مركب أضرب بيسا وركور قلي adjust entry record adjust entry December for December 2018 وحل اللي قرر مركب ديسمبر كويس دو كده مركب تشوف نو and December كويس دو كده مركب تشوف نو مركب وحل اللي قرر إن نسمينه adjust entry for December 2018 marka waxa u baahan tahay calculation oo xogaa fair badan kan en marka labada su'aalood ee noo dhiman en waxa jecelay in exercise ka qayb labaad sameeyna maadaama waqtiga imi waqti dheer ay soo waday waxaan sameeyna marka adjust entry ga loo baahna oo en ay shirkadu dabcan en depreciation expense ka maxal aqo sanaya marka wayna update gareyna account-ada oo dhan وحيو بعانتي مركا اينا عشر قاعدة كاردقنو وانا very important ان شاء الله كان هنكا انكتوشنو وانو عشر كنا دبا انكو كان سيوا دينا والسلام عليكم ورحمة